بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن داوديال كسو دوادا برنامج كان جبي هانتيس maanta waxaynu ku eegeynaa adduunyadu waxay ku sii siqaysaa colaad iyo dagaalo ballaaran oo meelo kala duwan oo kamid ah dunida waxa ka taagan halkii abwaanka Soomaaliyeed uu ka yiri hareeraha adduunka dabba ka holcaya 80 sano la soo dhaafay adduunyada xasilooni ayaa ka jirtay marka laga reebo dagaalo goosgoos ah laakiin si ka duwan dagaaladii koowaad iyo kii labaad ee adduunka oo galaaftay nolol aad u fara badan keentayna in la isku isticmaalo hubka nuclear-ka ma aysan jirin laakiin hadda xaaladdu way adag tahay dagaalka Ukraine ayaa laga cabsi qabaa in uu sii ballaarto oo uu qarxo waxa kale oo cabsi weyn ka taagan tahay bariga dhexe Iran iyo Israa'iil iyo reer galbeedka oo dhinac ah ayaa la aaminsan yahay in faraha foodooda isugu taagan yihiin gacanka Korea xiisad baa ka aloosan xagga jasiiradaha Caribbean-ka Mareykanka ayaa kaabiga ku haya Venezuela suurtagalna waxa dagaal inuu qarxo Shiinaha iyo Taiwan ayaa faraha foodooda iyaguna isugu taagan Mareykankuna waa dhici karta dagaalkaas inuu soo galo meelo kale oo caalamka ka midana dagaal ayaa ka jira haddaba macluumaad amurahani ku aadan oo majalada Foreign Affairs ay qortay ayaynu barnaamijkan ku eegeynaa oo si gaar ah isha loogu hayo colaadaha iyo xiisadaha colaadeed ee adduunka ka holcaya Maxamed Maxmuud Cadde ayaa soo akhriyay warbixinta majaladu ay qortay Maxamed maxay ku bilaabanaysaa ciwaanka iyo sheekaduba 80 sanadood ayaa caalamka waxa ka jirtay nabad hadda waxaad moodaa xaaladaasi inay soo afjarmayso ciwaanka majalada la yiraahdo Foreign Affairs ayaa waxay ku bilaabaysaa caalamka ayaa waxa ku soo food yeeshay in qaabkii la ogaa oo dhan uu isbedelayo oo dib u qaabeen xagga awoodda ah ay bilaabatay waxayna u badan tahay in colaad weyn oo caalami inay dhacdo taas oo horseedi karta in la soo afjaro xilligii nabadda iyo xasiloonida u dhaxaysay awoodaha waaweyn 80 sanadood la soo dhaafay iyo wixii ka dambeeyay dagaalka labaad ee adduunka waa xilligii ugu dheeraa ebed taariikhda uu adduunka nabad noqdo haddii aynan awoodaha waaweyn ayna dib u cusboonaysiin istiraatiijiyadii dhaqankoodana ay wax ka bedelin waxaa dhici karta in isbedel weyn uu ku imaanayo qaabkii caalamiga ee adduunka loo xukumayay waxa ay tilmaamayaan laba qoraa oo maqaal dheer qoray kuna daabacay majalladan oo kala ah Graham Allison iyo James Winfield ayaa waxa ay sheegayaan in isbedelkani uu u dhaxeeyo awoodaha waaweyn uu yahay mid markii taariikhda dib loo fiiriyo muujinaya in xilligii xasiloonida ee awoodaha waaweyn ay dhif iyo naadir tahay in 80 sanadood adduunku uu nabad ahaado halka inta badan xiriirka caalamiga ah uu ahaan jiray mid la isku haysto inta badanna horseeda in dagaal gacmaha la isla tago hadda calaamadaha muuqda oo dhan ayaa tilmaamaya in xilligan 80 sanadood ah oo qayr caadi ka ah taariikhda caalamka in ay hoos u dhacayso dowladda Mareykanka awoodeedii iyo midii dhaqaale taasoo qayb ka ah sida qorayaasha ay ku doodayaan in khatar colaadeed ay sii kordho waa gartay maxaa marka Maxamed arrimahan ugu wacan ma adduunyadii ba isku dheelitirmayso xaggii awoodda oo cid kasta miya awood la soo baxday dabcan Mareykanka warbixintu waxay xusaysaa awoodiisa inay sii hoos u sii dhacayso nusqaamayso marka maxay ku fasirayaan qorayaashu arrintan labadan qolo ayaa tilmaamaya markii uu dhamaaday dagaalka labaad ee adduunka Mareykanka wax soo saarkiisa waxa uu caalamka ahaa kala bar wuxuuna ka faa'iiday in burbur badan uu ka jiray wadamo badan oo Asia iyo Yurub dagaalkana ay ka dhalatay laakiin markii uu dagaalka qabowaad dhamaaday dowladda Mareykanka ayaa saamigeedii waxa uu hoos u dhacay rubac maanta la joogo saamigii dowladda Mareykanka ay lahayd ayaa hadda waxa uu noqday 7% sababtoo ah awoodo waaweyn oo dhaqaale ayaa kacay waxaana soo baxay wax soo saar iyo xarumo wax soo saar oo reer galbeedka iyo Mareykanka madax bannaan
waxaa la sarbeebayaa shiinaha sida laga soo xiganayo labadan qoraal Anderson iyo Winfield isbedelkani ayaa culays weyn oo dhaqaale kaliya aan ku hayn Mareykanka ee dowladda Mareykanka saameynteeda ayaa hoos u dhacaysa tanna waxa ay tilmaamaysaa in adduunkii uu yeelanayo madax cusub awoodo waaweyn kuwa goboleed inay soo baxayaan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Ruushka iyo Yurub kuwaasoo mid walba iskiis uu saameyn u leeyahay ayadoo aan loo baahnayn in wax ogolaashaha laga helo Mareykanka iyo ayadoo aan laga baqaynin wax dagaal ah inuu dhaco sababtoo ah Mareykanka awoodiisa ayaa wiiqantay waa gartay arrimahaas marka waxa la leeyahay waxaaba suurtagal ah in si fudud loogu sidbado ama simbiriraxdo dagaal iyo isku dhac inoo faahfaahay qaybtaas Maxamed xaaladda taagan maaha mid dhaqaale oo kaliya ee waxaa jira qaabkii ay wax u dhisnaayeen ayaa hadda waxaa soo dardargelaysa inay colaad horseeto taariikhda marka la fiiriyo waxaa gashay Athens oo ahayd boqortooyo iyo Sparta oo boqortooyo ahayd ayaa waxay ahayd laba awoodo waaweyn xilligoodii waxaana muuqatay in midna awoodeeda ay sii daciifaysay midna awoodeeda ay kacaysay taasaa loo soo qaata tusaale ahaan hadda waxaa la leeyahay awoodo isu dheelatiran ma jiraan awoodo kacaya oo soo taraya iyo awood dowladihii awoodda lahaa oo awoodooda soo yaraanayso arrintaasna waxay keenaysaa dagaal xaaladda xataa khatarteeda way badan tahay haddii dowladda awooddeeda sii dhammaanayso ay isku daydo in ay tallaabooyin aan loo qaatay inay qaato sida uu ku tilmaamay nin aqoon-yahan oo xagga dhaqaalaha ku takhasusay Ray Dalio la yiraahdo ayaa ku dooday dowladda Mareykanka haddii ay awooddeeda ka badbadiso kharash badan ayay gashay deyn badan ayay gashay waxaa aad u weeqma buu yiri awooddii ay u lahayd in ay caalamka garwaneedan ka noqoto qorayaashan ayaa waxa ay leeyihiin dhinaca kale waxaa sii kordhaya baa leeyahay oo dhici kara in lagu sidbado colaad sababahana waxaa lagu tilmaamay Mareykanka oo awooddiisa militariga aad u ballaariyay waxayna soo xiganayaan tusaale ahaan dagaallo fara badan oo aan macno lahayn oo kharash badan ku kacay ayuu Mareykanku ku galay Ciraaq, Afghanistan waxaana halkaasi dhibaato dhaqaale oo weyn ka soo gaartay Mareykanka iyo awooddii u lahaa waa gartay marka saameyntaas macnaheeda waxa weeyaan in amarku taagleyntii Yurub iyo Mareykanka ay sii yaraanayso ama meesha ka baxayso awadan qoraa ayaa waxay soo xiganayaan nin mufakkara oo Shiineys ah isla markaana taliya ahaan jiray ciidan oo Su Chun la yiraahdo oo noolaa qarnigii 6aad waxa uu leeyahay ciidamada haddii ay dagaal dheer galaan waxa loogu dowgalayaa oo meesha ku dhamaanaya waxa weeye khayraadka oo cudurdaar looma heli karo dagaal ma dhamaata waxa hadda Mareykanka ku dhacay waa dagaal ma dhamaata waxaad moodaa in colaad kasta aynan ahayn mid toos saameyn ugu leh danaha Mareykanka laakiin danihii Mareykanka ayaa hadda waxaad moodaa inuu ka gaabiyey inuu agabkiisa casriyeeyo awooddiisana waa sii wiiqmaysaa inuu diyaar garoobo oo dib u habeen isku sameeyana waa la gafay waxaana muuqata amnigii caalamka u abuuray ayaa hadda waxaa muuqata in Congress-ka iyo warshadaha ka shaqeysta hubka inay dowladda Mareykanka ku riixayaan inuu lacag badan ku bixiyo difaaca halkii laga bedeli lahaa istiraatiijiyada oo amniga dowladda Mareykanka laga dhigi lahaa mid wax laga qabta dhibaatooyinka Mareykanka soo wajahay xagga miisaaniyadda laakiin nidaamkaasi wax ma saxi karo qaabkii ayaa hadda wuxuu isbedelay mid aan isu dheelitirnayn dhaqaalihii faraha badnaa ee lagu bixinayay wax ay ka qaban karaan lama arko caqabadaha weyn ee Mareykanka soo wajahay midda ugu dhibka badan ayaa waxay tahay buu leeyahay ninkan qoraaga ah oo ugu dambeysa in kala qaybsanaan ay Mareykanka dhexdiisa ka jirto
siyaasad ahaan in aad loogu kala fog yahay oo labada xisbi ay kala fog yihiin. waxaa xataa isbedelay hogaankii iyo qaabkii maraykanku uu caalamku u xukumayey. hadda waxaa iska hor imaanaya baa leeyahay mowqifyada maamuladii kala duwanaa ee maraykanka, waxaana aad hoos ugu dhacay awooddii uu maraykanku u lahaa in uu xasilooni iyo siyaasad arrimo dabadeed isku dubaridan inuu yeesho. hadda waxaad moodaa siyaasad juqrafeedka caalamka inuu isbedel ku yimid. wadamo badan ayaa waxay u baahan yihiin in ay yareeyaan waxa loo yaqaano wadannimada, laakiin maraykanka hadda waxa ka socda waxa weeye maraykan adduunka intiisa kale waxaad moodaa in la halmaamo oo ayaga qoorta iskugu jiraan. waa gartay, laakiin hadda waxaa maraykanka ka socota gaar ahaan maamulkan cusub oo la yimid waxa loogu yeeray dib u habeyn ciidanka ah. marka taas ma waxay u muuqataa in maraykanku doonayo dib inuu soo celiyo awooddiisii? maamulka hadda jira ee maraykanka ee Donald Trump ayaa ka shaqeynaya inuu isbedel weyn ku sameeyo xiriirka uu caalamka la leeyahay iyo heshiisyada caalamka, wuxuuna abuuray jahwareer ay labadaba la yaaban yihiin saaxiibadiisii iyo xulafadiisii iyo wadamadii kasoo horjeeday. waxaana meesha ka baxay ballanqaadyadii hore maraykanka uu galay heshiisyadii, waxaana isbedelay oo madaxa iyo majihii ay kala daba mareen iskaashigii caalamiga ah iyo qaabka u dhisnaa. aragti wanaagsan iyo wax lagu bedelaa iyadoon la haynin ayaa hadda waxaa muuqata in xarumaha go-aanka laga qaato ay jahawareeriyaan wax walba. maraykanka hoggaankiisana uu tacbaan sii noqonayo marka ay timaado hagista caalamka. waana dhib badan tahay in arrintaas dib loo dhiso. maqaalkan ayaa ku nuuxnuuxsanaya in lafagurayaasha ay ka hadlayaan doorka muddada fog ee ku geedaaman siyaasad juqraafiyeedka maraykanka, in qaramada ay hadheertaan wax badan isbedeleen. xayndaabkaasi ma aha mid sii socon kara, waxayna inta badan u eg tahay in awoodihii waaweynaa aynan awood u lahayn in xaqiiqada maanta caalamka cusub ka jirta inay la qabsadaan. su-aasha maraykanka maanta haysata ayaa waxa ay tahay, awood ma u leeyihiin inay aqoonsato maraykanka ama garwaaqsato heerka ay marayso iyo aragtiyo cusub oo dib u cusboonaysiin loogu sameynayo awooddoodii laguna maareynayo nidaamka caalamiga ah si awoodaha waaweyn loo xakameeyo iyadoo aanan dagaal weyn la gelin. waa gartay, waa arrin cajiiba. qaladaad horay u dhacay oo kale ayaa suurtagal ah baa laleeyahay maraykanka dib inuu u sameeyo. maxay ku macneeyeen qorayaasha arrinkaas? labadan qoraa ayaa waxay soo xiginayaan nin philosopher ah oo jarmal ah oo yiri taariikhdan ayaa wax ka baranay, taariikhdan waxba kama aan baran. macnaha waxay tilmaamaysaa bini aadamka mar walba inuu khaladkiisa ku celcelinayo, gaar ahaan marka ay timaado awoodaha isu dheelitiran iyo awoodaha cusub oo soo baxaya. labadan khabiir ayaa waxay xusuusanayaan xilligii lagu jira dagaalka qabowaa dowladda maraykanka istiraatiijiyada dadka ugu qaabilsan ayaa waxa ay ka shaqeynayeen qaab ay rabeen in ay ka leexdaan wixii hore taariikhda looga bartay. waxayna bilaabeen inay asaas ku dhigaan nabad ma dhamaataa, taasoo aanan suuragal ahayn iyadoo aan dagaal awoodo waaweyn ka dhex dhicin. in caalamka xaaladdaas uu kusii socdo oo muddo dheer uu nabad ahaado. maanta waxaa loo baahan yahay in dadaal fara badan la sameeyo oo istiraatiijiyada la casriyeeyo, heshiisyo fiicanna la galo oo lagu xalinayo arrimahan caalamiga ah iyo arrimaha qaranka si hoggaanka uu helo hadaf siyaasadeed oo miro dhal noqon kara. waa garta, waxay bixiyaan talo adduunyada ay tahay inay kaga badbaadi karto qarax weyn oo dagaal oo dhaca. maxay halkaasi ka tilmaameen maxamed? labadan qoraa ayaa dib u xaqiijiyay halka nidaamka caalamiga ah hadda xaalad kala guura oo khatar uu ku jiro, loogana baaqsan karo qarax weyn in ay suuragal noqon karto haddii awoodaha waaweyn ay gaar ahaan dowladda maraykanka
ay dib u qiimeyn ku samayso doorkeeda awoodeeda iyo waxyaabaha ay mudnaanta koowaad siinayso iyo istiraatiijiyadeeda kana fogaato arrimahan xoogga iyo militariga ku dhisan iyo dhaqaalahan la ballaalinayo iyo siyaasaddan ku salaysan kala qaybsanaanta iyo kala fogaanta go-aan qaadasho la-aanta keenay marka lasoo xorxooriye maqaalkani ayaa waxa uu bixinayaa aragti uu digniin ku bixinayo in caalamka uu khatar ugu jiro xaalad xasaasi ah iyo xilli xasaasi in lagu jiro gaar ahaan dowladda Mareykanka in aynan xakameyn kareynin caalamka sidoo hadda u socdo laakiin ayada awoodeeda hoos u dhacaysa iyo adduunka ay xukuntay awoodo cusub ayaa soo baxaya xiisadaha ayaa sii dardargelaya waxayna u baahan tahay buu leeyahay in la isku dhafo hoggaan wanaagsan si colaad weyn looga baaqsado xilligan kala guurka ah si xigmad ku jirta oo istiraatiijiyad ku jirta loo maareeyo mashaakilada jira dowladda Mareykanka ama caalamka xaaladda uu maanta marayo ayaa waxa uu haystaa fursad uu dib ugu dhigi karo in colaad dhacdo haddii ay ka faa'iideystaan fursaddan oo loo baahan yahay rabitaan siyaasadeed iyo aragti qoto dheer oo istiraatiijiyadeed iyo tallaabo geesinimo ah oo looga hor istaagayo istiraatiijiyadii dagaalka qaboobaha oo kale waa tahay maxamed aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna ay mahadsan yihiin intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka daawada si aad ula socoto wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn hadda kusoo biir waa inoo barnaamijka xiga insha allah inta ka horeysa nabadgeli